madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa safar shaqo ugu amabaxay dalka eritriya halkaas ooay tobabar gaara ku qaadanayaan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida safarka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ku qotomaa adkeynta xiriirka labada dal kor-uqaadida iskaashiga difaaca amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida amniga gobolka madaxweyne xasan oo ka duulaya ahmiyadda ee leedahay hirgelinta qorshaha مدد كومان اي دالك لوغة يا الشباب ايا مدحوينها الدولود قبلات كاقل احمد عبد الكاريو قور وحل سارة دردر در قرين تا ايا هاقيد الشباب كاس او وجيد كيسوية سويا هاي ان لوغة عرب تيرو ديگا ايا سفر هل كا كدب هالكيسا كسي وضي دونا هو قامين تا دقال كدن كا الشباب مهد متواكين شعية تيفي مقدشو